بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعض الصحافة ضو ما سنتهين شرارك إن استبجوجا هاي بريها ما حكوا صعب سنين مرحلة ذك الجوركا رنتي مدشة مرشحين تا وحي آدي عدو حنيهين إن وقت جد ولد الله أستي ورما هذه أيضاً دورشة دعين لجناه الشين حل جان وحي هذه مدحوينها دورشة سكلي نقدمتها أما وغيران هشيس لوي هاي هبك دورشة ذا هي وقتها خذب كل بعض وحي هذه مدش مدو جمرشحين تما دام يهين dad xilal waaweyn dadka ka soo qabtay haddana u taagan xilka madaxnimada in ay qayb ka ahaadaan wada tashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka qodobka saddexaad in dad badan oo kala saamilay ah oo ay hadana ka qayb galaan aan laga qayb galin oo ma ay ka mid yihiin gudoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka oo mithilo iyo dadka oo mithilo iyo ururada bulshada iyo dad kale oo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afraad haddii uu dhamaaday mudaxilaadkii dowladda baarlamaanka soo dhamaaday madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 فبراير وصعد اي نجاح كان مركا ما دام اي او دمادي وقتي لا عيد مدى دولته وحول با تلابه هو لو قاداي هنانكا دورشوينك وان اي كوبيس كريسنادان هشي سياسه او كترجمايا rabitaanka dadka Soomaaliya inuu ku beeska raasnaado maxay la dawladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo waqti waana soo dhamaaday qodobka ugu dambeeya inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku ima muddo kororsi inaysan marnaba aqbalayn wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshii siyaasadeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta ma ku ogoladahay? Waa mahadsantahay. Magacaygu waa Muxamed Soo Qaysan, waxaan ka tirsanahay Faith TV. Waqtigii doorashadu waa dabcan ay dhici lahayd, waa la joogaa. Sida aad sheegaysaanna idinka iyo dowladda dabcan la iskuma dhowo, marka haddii doorasho ay dhici weydo maxaa idinka idin sheegaysaa? Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan u malaynaa inaad arkayseen maanta inaan bilowno wada tashiga bulshada, waana soconayaa. Waxaa loo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo. Marka anaga hadda waxaan bilaabnay wadahadaladii qaybaha bulshada, odayaashii aan maanta la kulanay, waan wadi doonaa inaan talada aruurino sidii mataqaanaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socday u iman lahayd. Waxaan umaleynaa su'aashaasaan ku joojinaynaa. Aad u mahadsan. shirarkeenna isdaba joog ahaa bariha waxa ku saabsanaayeen marxaladda kala guurka runtii madasha murashaxiinta waxay aad iyo aad ugu xun yihiin in waqtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday
أيضاً دورش الدعم لجنا هالشيء حل كان وحي هذي مدحوينها دورشية سكلي إن أما ويران هالشيء سلوية هاي هبك دورش هذا هي وقتها فضب كل بعض وحي هذي ماذا شمدوا مرشحين تما دام يهين دت حلال ووين نظر كان كسوة قبطي هذا أنا قلتها كان حلك ماذا إحنا ماذا إن قيبك هذان وذا تشجع حلنت خلافات كجرة حبك الدور شوني قضب كسد حاد إن ضد بطن وكل ساملية وإهادنا كقريب قران عن لقى قريب قلين وما يكمل ذيهن قدومية أغلق السرع يوديغانك أو مثله يوددك أو مثله يورهد بالشدة يوددك الوامضان إنه يقيبك هذا الشرك قضبك أفراد هدي أول لما هذه مدحيلاتك دولده بارلوانك وصول لما هذه مدحوينا حلكي سنوح وكأجي هاي 8 فبراير وصعدة إن نجح جان مركا ما دام أي أو رم هذه وقت جل الله مدة الدولة ده وحول بقى تلابقها لو قاعدة يهنانك دور شوينك وأين يكون بيس كريس نادان هشي سياسة ده وكترجمة يا ربيتانك ضدك الصومالية إنه يكون بيس كريس نادان محايل الدولة دو حي كل سنة هي شرعي هي وقتي وأنا صورنا مع بي خضبك أودن بي إني سن أقبلينين مدكرورسي عن كوي ما مدكرورسي إني سمرنا بأقبلين وحك تلاب كستو لقادة يانا إني أهاتو متكوتي ماذا وضتاشي يوضع أقل أو أهل شي سياسي هذه هذا ما هسنتي golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa baaq u diray madaxda ku shireysa magaalada dhuusamo rabe caasimada galmudug golaha midowga musharaxiinta ayaa waxa ay intaas ay ku direen in loo baahan yahay in shirka uu noqdo mid loo dhan yahay si loo meel mariyo waxyaabaha ka soo baxa shirkaasi waxana ay ka digeen golahu wax walba oo dib u dhigi kara doorashada dalka golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku yiraahdeen inkastoo aan shirka loo dhameyn oo ay ka maqan yihiin saamilayda tabashooyinka ka qaba qodobada ismariwaaga uu ka taagan yahay haddana golahu waxa uu shirka u rajaynayaa guul iyo inay ka soo baxdo natiijo qancisa inta shirka ka qaybgalaysa iyo kuwa ka maqan iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed golaha midowga musharaxiintu waxa uu ka digayaa in uusan aqbali doonin in dalka ay xukumaan shaqsiyaad iyo hay-ada muddaxileedkeeda dastuuriga ah uu dhammaaday qoraalka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu yiri laga bilaabo 8 Febraayo heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ah oo keli ah ayaa looga gudbi karaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee dalka golahu waxa uu la tashiyo ku aadan sida ugu habboon ee firaaqo dastuuri ah loo dabooli karo la leeyahay saamilayda siyaasadeed iyo ka qaybgalayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxa uuna soo bandhigayaa hannaanka ugu habboon ee loogu gudbi karo xilliga kala guurka ah guud ahaan shacabka soomaaliyeed golaha midowga musharaxiintu waxa uu ka digayaa in uusan aqbali doonin in dalka ay xukumaan shaqsiyaad iyo hay-ada muddaxileedkeeda dastuuriga ah uu dhammaaday qoraalka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu yiri laga bilaabo 8 Febraayo heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ah oo keli ah ayaa looga gudbi karaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee dalka golahu waxa uu la tashiyo ku aadan sida ugu habboon ee firaaqo dastuuri ah loo dabooli karo la leeyahay saamilayda siyaasadeed iyo ka qaybgalayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxa uuna soo bandhigayaa hannaanka ugu habboon ee loogu gudbi karo xilliga kala guurka ah